بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا الامر وين دعالة دون كمال والبؤات كجوكتان كسو دوادة ورباهنتي نكوبة هاو دي ساوثن ميديا كوبريشن او ستوسا ايدي كجسو تبيني ساب برتماع عاصمة مجالة اسطنبول رير لاس عانود يا رير ميلان ايان فيرين دون اهدي الهي اوكرا لنقضو مركا اوغور ريسا لاس عانود تانجيدي iya qalabkii military dawladda Djibouti madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle waa ay la wareegeen taasina waxay daliil u tahay in dagaalkii ka dhacay magaalada Lascaanood ee Somaliland uu hoggaaminayo Muuse Bihi ay si toos ah ugu lug lahaayeen nidaamka ka taliya dalka Djibouti uu hoggaaminayo madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle oo u dhashay Ciise Madoobe isla markaasna cadaadis fara badan ku haya dadka reer Djibouti isagoo dastuurka intaas oo jeer furay ku soo 324 noqday haddana uu doonayo inuu dastuurka mar kale u furo maadaama da'diisu ay gaadhay sida aan qiyaasayo xadkii loogu talagalay in qof madaxweyne uu ahaan karo taayna inuu ka dago hadda inuu furan rabo inuu sii joogo kursiga xukunka dalka Djibouti Djibouti si weyn ayay ugu fashilantay markaysay dagaalka hargey ka dhacay Lascaanood ay ku taageerayso Hargeysa hadda jabkaasi qof gurigiisa loogu yimaaday mar walba waxa weeye xaq buu ku taagan yahay waa wax la og yahay waligaana dulmana lama yani dulmiila lama noqdo dulmana inaan noqoto la qaatay laakiin waxaan rabnaa hadda inaan si kooban aan u sheegno Lascaanood ويس أبابولين سيدا سردونك ورباهينت SMC وحقي جنايو وحي لهاد لين أبد عسيس حسن محمد اللفتة قرين يمام الكيسي وهو قامين ايو فرديا مقالة بيضبو وحينا أشاقين إن أي دونيان كمامل أهان يكشعب أهان إن هادي مقالة لاسعانوت ay kala degto isla markaasna dagaalkan uu dhamaado in reer Mainland iyo dawladoodu la doonayo in ay yimaadaan magaalada Lascaanood lafta gareen iyo maamulkiisana laga codsaday in shacabkii laga soo tarxiilay magaalada Lascaanood diyaarada lagu soo raro laga soo dejiyo magaalada Lascaanood guriyooda ay u yimaadaan dukaamadooda qof walba hantidii la dhacay أما اللي بربريي أما اللي حضي أما قف والبو أي وحكم قيهين لوق والبو أي وحكم قيهين إن أي كينيان لقونا حساب تميو لنا وضا فريسانيو قف والبو أو كسو جيدا كونفورتا صوماليا صوماليا ماشاسي لقا صوتر حيلي أما دبات اللوغو جيستي أما حتى دمشا دعضي دادكي معاركي سيتر حيل كمركا لوغو جري ku dhintay waxay ku yiraahdeen waxaan diyaar u nahay in dadkeenina loo soo celiyo oo yimaadaan dadka iyaga khiyaar leh hadhowdi hadhow qofkii rabana uu ku noolaan karaa qofkii rabana macnihii uu noqon karaa laakiin waxaan u codsanaynaa bay yiraahdeen dadkaasi mas'uuliyiinta ah garaadadana waan la hadalnay arrinkaasi waan isla goosanay oo aan qaadanay waxaanu doonaynaa in ma arkayse lafta gareen adiga iyo maamulkaaga Mainland inaan naga ogolaataan in ma arkayse Lascaanood ay ka soo degtaan marka macnihii fowdadan iyo dagaalkan uu dhamaa ay dhamaadaan marka horta Abdi Casiis lafta gareen iyo ma arkayse maamulkiisi Mainland sida sirdoonka uu noo xaqiijinayo sidaas loola xiriiray waxayna ka dhigan tahay reer Lascaanood inay doonayaan dhibaatadii ka dhacday meeshaasi in aysan iyagu lug ku lahayn inay iska dhigaan waxa xaqiiqda dibkaasi meesha ka dhacay waxa ku lug lahaa maamulka Somaliland iyo rag dhul bahante ah oo deegaanka u dhashay isla markaana ciidamada Somaliland iyo saraakiisha kamidka ahaa iyo xitaa wasiir sida koore iyo ninka la leeyahay kaahin oo labaduba u kala dhashay dhul bahante iyo isaaq in ay ku lug lahaayeen balse laakiin cabaasha nafsadiisi uu ahaa taliyaasha aagaasi dadka tarxiilka sameynayay marka iyagu waxay doonayaan wixii dhacay
oo digil imirifle loo geystay waxaan la arag sidii ajnabi ee ka daranna loola macaamilay dadka reer Mainland in ay markaasi raali gareeyaan oo ay yiraahdaan warheedha wixii la idin geystay annagu waan la haystay wixii maqnaadana geed gaaban iyo geed dheer baan u fuulaynaa xoolihiini waxa weeye xataa annaga magayna cid walba oo adinka idinka tirsan oo xoolahoodu maqnaaday horta ciyaarta meeshaasay maraysaa maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xasan sheekh maxamuud xasan oo intiis xalay kadibna maanta waad u jeedeen sawirka ma arkaysa macnihii qushuuca ayay soo wada galeen waa markuu iska ooytan bogi markuu xasan sheekh maxamuud oo intiisi dhammaystay kadib marka walaalayaal xaajada meeshaasay maraysaa laascaanood warkaasaa ka soo yeeray sida sirdoonka warbaahinta s m c uu xaqiijinayo oo lagu soo warramay aagga iyo janaay cabdallana haddaay baan idiin sheegnay waxaa qabsaday ururka al-shabaab meeshaas iyadaa saraakiil baa lagu ugaarsaday ciidamaha lagu laayay 60 kilomitir bay u jirtaa waa meeshii xasan sheekh maxamuud daraad waan kormeeray dhahaayey waana meeshii taliya odawaa yuusuf raage oo u dhashay arti abgaal ciise rati lagu dili gaaray oo aan ka sii digaynay odawaa meeshaasi in lagu dilaa la rabaa annagu aanu dhahaynay marka insha allahu tacaala axmed madoobena wuxuu u wacday dhammaan wixii ilmo maxamed raxaweyn ahaa saraakiil iyo ciidan wasiiro wuxuu yidhi walaalayaal dhulkan adinkaa iska leh ma arkaysee macnihi qof kale inuu noogu sheekeeyo aayaheenna ma ahan imaada xoreyntana aan ka wada qayb qaadanno aanu wada hadalno kolley munaafiqad ha ka ahaataa mayaysan ka ahaanin kubadda way isbeddeshay baan filayaa hadda aan idinla hadlayo wasiirka amniga dowladda Mainland iyo taliyaasha ciidamada iyo saraakiil Itoobiyaan oo wada jira ilmo maxamed raxaweyn kismaayo ay isku shubeen sheekadana waxay maraysaa hadhahadha iyo abakaar bay maraysaa marka waa live kaasoo idinkaga imaanaya bartamaha Istanbul ee dalka Turkiga walaalaha inu nahay oo in badan caawiya xasan sheekh maxamuudna waxa weeye wuxuu taagayaa ani waa isdhiibay marka ma munaafiqad bay ka tahay mise dhabay ka tahay ma naqaano marka annaga meeshaas waxaan ka degannahay ilaa iyo xukunka uu tooso xasan hadduu toosana waa soo dhowaynaynaa waxaan leenahay soomaali baa tahay jidkii saxnaa baad soo martay waa taageeraynaa haddii laakiin shuqul isbaaro uu ku jiro weli uusan ka bixinna waan daba taagannahay sheekada abakaar aan uga haynaynaa weli
Super Samimba, Afrika la tattoo, ever.